lamaana ku sugan gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka ayaa xatooyo lagu soo googay kadib markii ay isticmaaleen kumanaan kun oo dollar oo si khalad ah loogu soo shubay koontadooda bangiga. Robert iyo Tiffany Wilanis ayaa koontaha bangiga lagu soo shubay 120 kun oo dollarka Mareykanka. Lamaanaha ayaa wajahay dacwad la xiriirta 100 kun oo dollar oo ay ku isticmaaleen bangi, taas oo ay siisteen gaari saafa iyo alaabooyin kale sida ay booliisku sheegeen. Warqad dhaaraha ayay lamaanuhu ku qirteen inay ogaayeen in lacagta ay isticmaalayaan aysan lahayn. Robert iyo Tiffany oo kala ah 35 jir iyo 36 sano ayaa lagu soo oogay xatooyo iyo inay soo gashay hanti xatooya, waxaa lagu sii daayay dameen. Isniinta ayay kasoo muuqdeen maxkamadda Lycoming County. Lamaanahani lama hadlin warbaahinta Mareykanka, mana cadday inay heleen qareen u dooda. Lamaanahani ayaa si khalad ah lacag loogu shubay koonti ay ku lahaayeen bangiga BBT. Taariikhdu markay ahayd 13-kii, sida uu Aaron Brown oo booliska ka tirsan u sheegay wargeyska Winan Sportizan Gazette. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, wararkiista TV.